السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تو عنا ونكسن داود يا الإدي لهن تيم بملك استاد نقد داون إنسان. كسر دوا ذا وركي ستار تي في. وحنا لسه قاري هذا هن وحن ورد الكي يد بد بان ينكهيني. هو ذا أن يدي سو مرنشري. ورك واحد لسه عطشين دونا. أنا قوم هذا علي قدرة. ورك أن يدين هاي نانا قطب ضوء دور كرال داود يا لوحة كم ذا. xisbiga mucaaradka ay u cudaya ka hadlay kulan ay yeesheen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo xisbiyada qaranku xisbiga wadanina wuxuu ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland dib u dhaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka kulan ay isugu yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada Soomaaliland iyo ganacsatada dalka dhalinyarada murugmaalka ee ka shaqeeya dhismayaasha magaalada Berbera ayaa waxay cabasho la hortageen xafiiska barasaabka gobolka saaxil daawadayaal wararka caalamka ee aan idiin haynana qodobka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah fanaan caan ah ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha waddanka Mareykanka daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaynaan u gelin qodobada wararkaasi oo faahfaahsan balse ku soo yara dhawaada qadar xayeysiisa